maxaa ka jira wararka sheegaya in lacagtii loogu talagalay dhismaha laybrariga magaalada Burco la lunsaday? Marka hore se ayaa bixinayay lacagta lagu dhisayo maktabadda ama laybrariga Burco. Waxaa jira heshiis la kala saxeexday oo 3 geesood ah oo u dhaxeeyay dawladda hoose ee degmada Burco, gudi madax bannaan oo matalayay shacabka degmada Burco, iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. Saddexdaasi dhinac oo kala saxeexday heshiis lagu dhisayay dhisme ka kooban 3 dabaq oo loogu talagalay Burco Library ama maktabadda akhriska ee Burco. Xukuumadda dhexe ee Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaanay wasaaraddu ballan qaaday inay bixinayso isla markaana ay miisaaniyadda ku dartay lacag dhan $204,000 oo dollar. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaana waxay ballan qaaday inay bixin doonto $50,000 oo dollar. Guddi matalayay shacab Burco oo qayb ka ahaa hindisaha dhismaha maktabadda Burco waxaa loo xil saaray inay reeb Burco ka soo ururiyaan lacag dhan $188,000 oo dollar, waxayna lacagtaasi marka la isku geeyo noqonaysaa $487,000 oo dollar. Haddaba maxaa isbedelay oo hadalhaynta waqtigan keenay? Waxaa kaloo isweydiin mudan lacagahan la ballan qaaday ee $400,000 iyo dheeraadka ah. Waxa isbedelay kadib markii la bilaabay qodista seeska hoose ee dhismaha laybrariga Burco, waxayna injineeradii dhismaha loo xil saaray ee bilaabay qodista salka uu ku fadhiisanayo fooqani ay sheegeen inuu ugu horreyn la tijaabinayo ciidda goobta laga dhisayo. Fooqan nashqadiisu ka kooban tahay 3 dabaq. Tijaabinta ciidda kadib, waxaa la ogaaday in goobtan loo asteeyay in laybrariga laga dhisay tahay goob jilicsan, isla markaasina loo baahan yahay in seeska hoose ee uu fooqu ku fadhiisanayo shubkiisa la adkeeyo. Sidaa awgeedna uu dhaqaalihii ama qarashkii loogu talagalay ee ka koobnaa $487,000 ay lacagta lagu dhisayo ka badanayso, isla markaasina uu sidaa ku burayo heshiiskii 3 geesoodka ahaa ee hore loo galay. Lacagtaasi ku kordhayso ay injineeradu ku qiimeeyeen inay noqonayso lacag ka badan $100,000 oo dollar. Habsanka iyo dib u dhaca bilaabista dhismaha laybrariga Burco waxaa keenay arintaasi ciidda. Lacagtaas oo korodhay ee ka timid tijaabinta ciidda goobta laga dhisayo laybrariga weli cidimay qaadan, waana sababta uu hakadka ugu jiro dhismaha laybrariga Burco. Waxayna ila xogogaal inoo sheegeen in lacagtaasi soo korodhay loo gudbiyay wasaaradda waxbarashada si ay ugu darsato miisaaniyadda iyo lacagtii ay hore u bixisay, balse waxay noo sheegeen inay xafiiska wasiirka taallo warqadaasi oo aanu weli saxiixin war kalena ka soo celin in ay wasaaraddiisu qaadanayso iyo in kale oo dowladda hoose ee degmada Burco iyo shacabkii lacagta laga ururinayay lagu soo celin doono. Su'aasha ugu dambeysa ee isweydiinta mudani waxa ay tahay, lacagahan la ballan qaaday ma la bixiyey? Ila kala duwan oo xogogaal oo aanu la xiriirnay waxa ay sheegeen in lacag gaaraysa $900,000 oo dollar loo sii daayay qandaraaslihii ku guuleystay in uu dhiso laybrariga Burco oo ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Togdheer. Waxaana lacagtaasi $900,000 oo dollar ah shirkadda dhisaysa laybrariga u sii daysay wasaaradda waxbarashada. Waxayna noo sheegeen inay tahay lacagta lagu bilaabay seeska iyo tijaabinta ciidda goobtu waxay noqon doonto. Dhinacyada kala duwan oo aanu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen marka meel lagu tiiriyo lana dhammeeyo lacagtaasi soo korodhay ee tijaabada ciidda ka timi, in heshiis labaad la geli doono maadaama uu heshiiskii hore ee 3 geesoodka ahaa uu guray. Heshiiskaasi kadibna la bilaabayo dhismaha laybrariga Burco, balse hadda aanay jirin shaqo socota maadaama aanan weli meel lagu tiirin lacagtaasi soo korodhay cidina aanay qaadan. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها